cidda ugu hadalka badan maanta waxa weeye ee cid walba maanta maagta ee cid walba u jawaabto waa golaha wasiirada. Haddii maanta annaga nala budeeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa. Waxaad ogaan doontaan iyada oo mas-uul qaawan oanu shaarka ka saarnay. Maanta degweynihii madaxweyne waxaan leeyahay waxaa idiin hiiliyey axsaabta mucaaradka xildhibaanada ka soo baxday. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo u codeeyey inay noqdaan degmooyinka bale gobollada leh iyo caynada inay u gudbaan darajooyinka biiga oo la hadlay warbaahin, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiga muxaafidka ay kulmiye ku eedeeyeen inay ka hor imaadeen in loo dalacsiiyo degmooyinkaasi darajooyinka biiga. Geesta kale xildhibaanadu waxay sidaad uga hadleen dhaawaca loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo midna sharci yahay midna sharci darro yahay. Labadaa mooshini mid wuxuu ahaa mid muddo laga shaqaynayey oo xuquuqdooda lagu raadinayey degmooyinka caynaba iyo balegubadle iyo degmada taleex oo gobolla ah, waana saddexda degmo qura ee gobolla ah ee caasimadoodu ay yihiin C. midna wuxuu ahaa mid 29 degmo lagu keenay oo markii la ogaaday in mooshinkaasi jiro laga daba keeno oo ahaa mooshin ku xumayna oo ah mooshin siyaasi ahaa. mashruucaasina wuu jabay oo waxaa noqday mooshinkii kale ee saddexda degmo ee degmada caynaba iyo degmada taleex iyo degmada balugubadle xuquuqdooda aanu ku raadinaynay. insha allah mooshinkaasi si wanaagsan uu dhammaaday, guulna wuu dhammaaday. waxaase nasiib darro ah in saddexdaa degmo oo ahaa saddex degmo oo degmo doorashooyinkii doorashadii 2017-kii dhacay saddexda degmoba uu number 1 ka galay xisbiga kulmiye. waxaa sida nasiib darro kale ah in isla xildhibaanadii kulmiye laftigoodii ay ka ololeeyeen oo ay diideen in saddexdaa degmo ee caynaba iyo balugubadle iyo taleexba aan darajadooda B laga dhigin oo kor loo soo qaadin. nasiib darro sidii ay wadeen way noqon weyday oo xildhibaanadii kale ee xisbiyada mucaaradka ka soo jeeday ee aan wax codado buuran halkaa ka helin ay maanta u hiiliyeen saddexdaa degmo. haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka saddexdaa degmo ku nool iyo shacabkooda, gaar ahaan constituency-ga aan ka soo jeeday degmada caynaba oo 2017-kii madaxweynuhu ballan qaaday inuu degmada B ka dhigi doono. ballanqaadkaasi ilaa hadda may suurtagelin. waxaa kaloo ina nasiib darro weyna in isla xildhibaanadii xisbigiisa matalayay ay abaabul weyn ka galeen sidaan mashruucaasi aan u guuleysan lahayn. maasha allah waanu diin hilnimo leenahay, la xisaabtama marka ay waqtigeeda timaado. waan adeysan yahay waa xildhibaan xasaanad leh, 28-ka xildhibaan way ka midaysan yihiin. haddii dib jir ama nin khaakhaayiray uu madaxa ku dhufto xildhibaan ka soo jeeda gobolka Marooda Jeex ama Gabiley ama ka soo jeeda gobolka Saaxil, ma wax la odhanayaa in adeerkii baa dilay? arrin loo qiilsamayn karo maaha, waa arrin laga filayo in ay waajibkii ay lahayd laga fushado. arrinkan wuxuu ku dhammaanayaa haddii la soo qaban waayo waa shaqo gudasho la'aan, waa hawl gudasho la'aan, waa hawl gudasho la'aan ama shaqo gudasho la'aan. ammaanka oo ugu horreeya wasiirka arrimaha guduhu oo ku xigo taliyaha ciidanka booliisku labada hadday soo dhaafto waa shaqo gudasho la'aan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, halkaasna isla imanayaa. marka ugu dambaysa golahan fasax geli maayo sida uu guddoomiyuhu noo sheegay, ilaa arrinka meel la saarayo haddii eebba idmo waxay noqon doontaa in golahu uu ka guto waajibkiisa sharciga. waxaad ogaan doontaan iyada oo mas-uul qaawan oanu shaarka ka saarnay lagu adkeeyo inuu sii hayo xil qaran. bulshadan fariin u diraynaa, sharci baa dalka yaalla, sharci baa lagu kala shaqeeyaa. madaxweynuhu waxa ciidanka ciidda ka badan ee aadka u badan u ilaalinaya waa sharci. wuxuu qof caadiya kaga duwan yahay waa sharci. haddii sharciga la waayo, haddii kala dambeynta la waayo, haddii is-ixtiraamka la waayo, haddii la waayo ilaalinta xasaanadda, waxaa dhici doonta in wasiirada la beegsado, agaasimayaasha guud la beegsado, waxaa ugu dambeynaysa in shaqaalaha dowladdana la beegsado, in shacbiga la beegsado, in ganacsatada la beegsado. cid alle cid ammaan gelaysa ma jirto. in saxaafadda la beegsado, cid alle cid ammaan gelaysa ma jirto. sidaa awgeed waxaan ka warsugaynaa ilaa berrito inta la kulmayo. inta xildhibaanada ee maanta mooshinkii aan wadnay waxa weeye darajo beddelka degmooyinka caynaba, balugubadle iyo taleex, inta u codayso iyo inta iga dambaysa ugu horayso
aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mooshinkani mooshin muddo soo socday buu ahaa, mooshin maalmihii u dambeeyay aan wadnay buu ahaa, oo intaa xildhibaanada ah ee iga dambaysay iyo inta inaga maqanba ay aad uga shaqaysay si la xaadle. Saaka waxaan ku waabareysanay markaan goolihii nimi, mooshin waxa weeye gool kale ka cabanu ku waabareysanay, oo halkan laga abaabulay oo laga tusmeeyey oo xildhibaano qoran lagu qoray, oo waxa weeye dadka taleefan laga hagayay, dadka taleefan laga hagayay. Aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaanada mooshinkaa waday. Waxaan u sheegayaa bulshooyinkii deegaanada, bulshooyinkii deegaanada. codkooda la dagaalamayso oo darajada inay kordhiso. Horey dawladdu waxa weeye uu socodsiin kari weyday ballanqaadyadii beenta ahaa ee ummadda loo qaaday, ee waxa weeye dawladdu u qaatay madaxweynuhu ku ololeeyey ee fuli waayey, ee uu fulin kari waayey. Maanta waxaa fuliyey xildhibaanada, especially waxaa fuliyey xildhibaanadii mucaaradka ahaa, xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo aanu hambalyeynayo xildhibaanada labada xisbiga kale ee wadan iyo ucid laga soo doortay. Boqolkiiba boqol xildhibaanada waxa weeye u codeeyey xildhibaanadasi ahaayeen iyagaa dadka wax gashaday. Xildhibaanadii xisbigan ka soo baxay oo weliba uu ka mid yahay xildhibaankii layla soo dartay gobolka Soolaan degmada Caynaba kasoo wada jeednay. Saleybaan waa xildhibaanada ku codeeyey ee degmadii Caynaba ku codeeyey. Anagu waxaan tixgelinay iyadoo degmada Caynaba xildhibaanada baaxadeedu ay taageersanaayeen, haddana inaanu cadaaladii aanan ka tegin oo labada gobol ee kale ee Hawd iyo gobolka Xaysimo la yidhaahdo, maadaama ay laba gobol yihiin, maadaama magaalo madaxdoodu ay tahay sii tahay in kor loo qaado. Waxaanu wax laga bedelay qodobka 12aad xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka labadiisa farqadood hore waxay tilmaamayeen dawladdu inay soo qiimeyso. Waxaanu ku kordhinay inay dawladdii ku guuldareysatay inay soo qiimeyso degmooyinkii sida awadeed baanu farqada ugu darnay. Maanta degweynihii degmada Caynaba waxaan Xamsuun Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, gudaha magaalada Hargeysa. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.